siyaasiga caanka ee Xasan Guure Jaamac oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si kulul uga hadlay saldhigga milatari ee dowladda Imaaraadka Carabtu doonaysa inay ka sameysato berbera. Dagaaladan waxaan leenahay dagaalkan uu ku baaqay inaan kale ee aan shaqo aanan ku lahayn, xabada qori aanan anagu lahayn, ma imanayo dalka. Kii Mareykanka aanu diidna kan Abu Dhabi ma yeelayno. ilaa iyo 2019kii baa ciidamada keenay maya baan nuri ninkeen kalena ma tan jiro garan meena dagaalka ciidda sheegta ee dalka go'aamisay go'aan dagaalkeedana ma garanayno waana tan ku leeyahay been buu sheegay ninkeena dagaal baan u gelinaa anagu dadka istiliyo laba qolaysay waxaan waa geopolitics waxa weeyaan arrimaha kharajiga ee adduunka xiriirka aadmaha dowladaha isku haya suuudiga iyo eeraan baa qolba leedahay anaga mantaqada u xoogroon yahay anaga mantaqada hore diin leys baa qolaha in la keeno maaha khudbadii madaxweynaha oo kaliya oo sanadkaaba ay la shirisay haddii la keenay go'aan ma noqonay doono oo ay sharciyada haddii la soo reeyo haddii sharciyada weeye golayaashu sida loogu ma soo dhaxay khudbadan lama raacin karo lama muuseen karo khudbadan lama raacin karo dadka waxaanu leenahay dalka waxaanu leenahay dalka idin kaale inama yareeri malaha ma aq dalka malaha un meel la meel u keenay wax u baxayso ogeyn ragii ku dhintay baa wali yaala qoontiba laba baan ina qaadho waa nabarku nabad warsalayta wixii dhacay baynu ogeyn maanta aanu dhiibaynaa carabiya waxaanaan garanay waddanka ma yeelayno ummaduna inay yeesho maaha waa diyaar u garoobo ummadda halkaas uu kan ka geesta kale Xasan Guure Jaamac waxa uu ka hadlay qorshaha xukuumaddu maalinta berita ku doonayso xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland inay arrintani iyo faahfaahinteeda hor keento waxaanu Xasan Guure sida oo kale ka hadlay dhaqaale la sheegay in qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka xukuumaddu siisay si arrintani loo fududeeyo 12,000 dollar baa la kala qaaday maalintii hore sharci ma noqon doono berisana 12,000 la kala qaataa baa la doonaya maantay dhabtahay taas been baa ahayd maantay dhabta waxaanu isku haynaa berberaynu isku haynaa in ciidi yeelato iyo inagu yeelano inaynu yeelanno berbera iyo in cid kale yeelato in qorigeenu xukuma iyo qori kale xukuma ayaa berbera isku haya maxamed siyaad barow gabadhaan dagaalamay inaanu carabku xukun xusino inay yara askari u yimaado cabdi guuraado batri koosar maxamuud telefishka caalamiga star hargeysa.